waxaynu markaasi degdega u dulmari doonaa inaynu soo bandhigno sidii halkii hore oo kale sababaha lagu galo jannada iyo jannada wax yaalla. Waxa aynu soo xusi doonaa camalada qaarkood waa arkaanul iimaankii iyo arkaanu islaamkii iyo usuushii diintee waaweynay, laakiin camallo kale oo aynu fudaysanno dadkoo dhab inay inta badan samayn karo ayaynu arki doonaa inay sababaha jannada yihiin. Si kale haddaynu u dhigno, jannaduba inay sahlan tahaye dadku lagu kari laayay baynu arki doonaa. Jannaduba dariiqeedu wuu sahlan yahay, gadaankay saarantay, agtaadaasay taallaa. Marka soo qaadashadii dadka ayuun baa waxaa u diidan kaarkeeda in lasoo qaatun buu ibliis diidan yahay. Markaad gacanta ku fidiso saasuu kaa odhanaya, oo kolba uu kuu diidayaa inaad kaarkaa qaadato. Kow, sababaha waxaa kow ka ah al-iktharu min al-acmaali saalixa, camalada wanaagsan in la badiyo. Albaaqiyaatu saalixaat buu nasku u bixiyey, waa waxyaabaha hadhaya. Camal kasta oo khayr la qowl iyo ficil iyo qalbi, camal kasta oo khayr loo diintu ina fartay la badiyo. Nebigu xadiis waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxiixa, qofku haddii uu wejigiisa u dhuco weligiisu juudsanaado ilaa maalintuu dhimanayo, intuu gaboobay gabow dhimanayo, camalkiisa maalinta qiyaama wuu xaqiri lahaa. Laba arrimood buu xaqiraya: korkuu arka balaayada weyn ee meesha ka dhacaysa, aynu ka soo warranay, wuxuu odhanaya wallaahi camalkani waxba ka tari maayo, meesha waxa soo socda ee balaayay suwan waxba ka tari maayo wixii yaraad samaysay. Waxa labaadoo uu yaraysanayaa markuu arka deeqda ilaahay iyo nicmada meesha taaltaallee faraha badan, ayuu odhanaya camalkaagii yaraa muxuu ka goynayaa, in badan baad soo sujuudire muxuu ka tarayaa camalkaaga, ayuu odhanaya. Waxyaabaha qofka sabab ugu noqda waxaa ka mid a imhaalu lmucsiri watajaawuzu canh, dadka dhiban oo loo fududeeya daynta. Yala qofku hadduu faqiir yahay uu warwaraya, gashina qaato dayn lagu leeyahay, wuu nugul yahay, wuu cabsanaya, wuu damqanaya. Haddaba qofkii daynta kulahaa hadduu u dabciyo yidhahda bar iska keen, ama uu idhahda miyaad weyday oban kaa saamax, jannada sababaheedu ka mid yihi lagu galayo. Xadiid saxiixa oo muslim ku suga shardigiisa, abi hureyra uu nebiga ka soo maqlay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi nin baa ummadihii hore ka mid ahaa weligiiba khayr muu samayn, laakiin inta khayr uu sameeyey keliya waxay ahayd dadka marka uu daynta ku yeesho shaqaalihiista daynta soo ururinaya ay u tagaan, ee uu qofku idhaahdo waxba ma hayo, ayuu bidha inaga daaya, miyuu soo waayey, iska dhaafa. Maalintii qiyaamaha camalkiisii loo miisaamo waa la waayey, waxba waa loo waayey. Waxa uu yidhi hal camilta khayran qad qaala la, miyaad khayr weligaa samaysa, aad la shir timaada maya. Laakiin waxa uu sheegay dee markaa dadka uu daynta ku leeyahay waayaan inuu ka dhaafi jiray, ilaahayna wuxuu yidhi ilaahay boqorkaa baan ahaye, isagoo addoonuu dadka ka dhaafi waayey ayuu ka dhaafayay daynta, ee ma anaan ka dhaafay, ilaahayna wuu ka dhaafay wixii haddaba ninkii bilaa khayrka ah waxba qaba ninba kale. Marka arrintaasi arrin sahlan ma aha qof nugul oo dabacsan oo dayn ku leedahay inaad u dabciso. Waxyaabaha inala fudud waxaa ka mid a sababaha jannada lagu galo jidkan dadku ay marayaan oo laga qaado wixii dhiba, imaada tulaada cani ariiq, inaan weligiiba khayr samayn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo saxiix, ayaa wadduu marayayo dhirtii geedkii ku soo foororay ee dadka qabsanayay qodaxdiisu ay waxyeelaysa ayuunbuu ka jaray, kolkaasuu ilaahay jannada geliyay. Fashakara allahu lahu biha faadkalahu ljanna, xadiidkaa saxiixa. Ilaahay baa u mahadnaqay, maxaad umalaysaa addoon yaroo miskiino, ilaahay u mahadnaqay, ilaahay weynaa baa u mahadnaqay, kolkaasuu jannada geliyey. Waa wixii jannada lagu gelaya waxaynu ka hadlaynaa. Markaa inaad kudaafadii qaado shaarica ku daadiso maya, wataa maanta laynoogu faanaya laleeyahay kliniskii waxaa yar, haddii aad daska ku daadiso reer magaalnimadaadii waxu dhinmaya, innagii baa laynoo faanaya. Innagii ahayd inaynu jannada ku raadsanno waxa kudaafada laga qaadayo ayaa maanta la marayaa, waxaa laydin barayaa shaarica sida loo nadiifiyo iyo sida loo farxasho. Waa nasiib darro. Waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid a dikriga ilaahay, xuska alleh, inaanad ilaahay ilaawin ee ilaahay aada xuskiisa badinayso. nebi maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa, rasuulkaa wuxuu xusay inuu la kulmay nebi ibraahim habeenkii la dheelmiyey. Fariin buu inoo soo faray nebi ibraahim, wuxuu yidhi ummaddii salaan iga gaarsii, waxaanad u sheegtaa arrinta meesha jannada la yidhaahdo, markaa ilaahay uu awliyadiisa ku casuumayo, tayibatu turba cadbatu lmaa wa innahaa qiicaan qarsuhaa subxaana allah walxamdu lilah
ولا إله إلا الله والله أكبر. عيد الجنه وحوية مد وناكسن وأدقون بيهد ويمعايهين وما لسكو السمانون بهرائية بورائية ترون ترون لهين وحلقوا بيريهم البرواقة إذا يكون بحلانا وذكريا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر قفوا لبا وران كرا وضيق إيا إسلام تأيا مد متعلمة مد ولبا وردقا إسكا كوابا وأخري كرا إسكا بقلال يكوما يالا بيواد بيري إسلام جنه وحيابها جنه لقو بيرا وحكم إذا استغفارت استغفرت استغفر الله واتوب اليه استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله ما تتكنوا خلدان استغفر الله وغلط استغفر الله تصل لو دواقي سيد الاستغفار النبي يقول عليه الصلاه والسلام استغفرته وحرمود اين تلاهده لا اله الا الله لا اله الا انت اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ذكر قف كل واق قال إنك هرها طول إنت قال إنك الدنب جندو قليا دو قال إنك الدنب كل واقنا قال إنك هرها جندو قليا كل بوقت قال كل واق جندو كهليا ووحي جندو اللي قهليا وابد ذكر إسكك وابنب قف وحفظك راه آية الكرسي نبي يقول الله عليه الصلاة والسلام قفك آخرية صلاة والبمركب آية الكرسي قفك آخرية لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت شن هذا إنه قلو حبك هرشوغ من الولين طه وحيسكو بيق ميون يسوغو كور الدي وصلاة كبحية يسوغو نفط كبحة شن هذا على طول قلو يا ذالي قلي اسم الله إلا عدم ذا كترة شيطان كينوي كائريس وحكم إذا وحيابو نبي حسين إنه سهلا بيق كوب كوبا جنادا لغو قليا دعا سوقا مركا وقليا قفتون أخريو لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وحلو قرأ يا أبو نبي عليه الصلاة والسلام ألف ألف حسنة كن كن وحسنة معنى ذو حوية كن كن لغو نفتي هل مليون حسنة لو قرأ هل مليون أود دنبين والغر نافية هل مليون أود درجنا والله دلعية وحين وجدنا وبني له بيتا في الجنة كورينا جنة لغسي بنية صمت علينا دي مالات سودة سكور جوجلان أو صلحان أو ريها وقال السنة ورا حبضا وسيدي أرسل يقول جاس دي عادين تاسون كور دي ضاع خريس وحيا بقى عجيب كا إنه سهل لنا جنة ودوين كذا وحكم إذا سؤال الجنة إن إله يبرينا جنة أما في عربي كبري أما في صومالي كبري لغة تقانا كبري إله إنه قضاه لنا نستجاي نبري سبحانه وتعالى رسولك وحده صلى الله عليه وسلم وحديث سنة صحيحة الباني سلسلة صحيحة كذا جاي هدي قف وتضبط شعر إذا هذا إله ونارته كام مجنجل إله ونارته كام مجنجل في عربي في صومالي من كدونا يا كلها تضبط شعر نا إذا هذا إله وشنا ذا كويديست نارتي بهذا ليست وحيل هذا إله وأضون كا إجا كام مجنجل إجا بدبادي إجا بدباديو إجا تشوش الله أكبر إلهي وأدون خائي كاوي ديسته هل كان كم بإلا ذي شنظنا إلهي سبحانه وتعالى يساق أوفى الصحايا وكو قينيا حيكو يليس تضبط شارين أتكو عريس وحكم إذا قول لا إله إلا الله بلا شهادة دي سوق يالتاك تضبط أنباوها يستاه الشهادة دي إن لغو إسلامه ولا تشوتي يوم إنتو لغو إسلامه إسلام كان لغو صوق الله فريها دي ون أي تاي إن هالكاليس قحر الشهادة دي هو وردق وقالي سنبا وردق أدبالالكو يالنا يساتكو إلهي حقي صوت دولي سواء الشهادة ده marka inta aad kare kartaad badinaysa la ilaha illa allah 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 an nabigu alayhi salatu wa salaam waxa uu ku yiri xadiidkiisa saxiixa man kaan aakhiru kalaamihi la ilaha illa allah dakhala al janna qofka markay naftu kasib baxayso la ilaha illa allah inta ku dhawaaqa jannadu galayaa nabigu alayhi salatu wa salaam sadaladad bahabonti inta inuu dadka sii dhimanaya xijin lahay wali misaal hebel ku lahay hebel maxaad siinaysa aniga maxaad siinaysa inaan shahaadada seejin oo aynaan ka xanaajin dibaaba laga yaabo inuu ku xanaaqo uraada maana dhalkayga soo dhigato sidaa ku ashahaada seego marka waxa muhiima la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah illa badin salaada salaadu xuseen nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka ku dadaalaya salaada ee aan xaqiraynin dayacaynin
إلهي أكتيس عهدي بوليكتا يبالن إنو جندا قليو هدو حتى كيف كل عبا كيف بها كل عيه إلهي أكتيس بالن بوليكتا قفك التكرية إنو جندا قليو سيداو كلا جندا إنو كبقل يابو النبي حسي عليه الصلاة والسلام قفك هدو كد دال اللبا إيا طبان كرق عضو ده راتبه ده اللي إلهي صلاة ده الرعا لبا رق عضو ده كهر رأي صبحا لبا رق عضو ده الظهر كهر رأي laba ragcadood oo ka dam ama afar ragcadood duhur ka horeeya way jiraan labadaba iyo laba duhur ka dambeeya laba magrib ka dambeeya laba cisha ay ka dambeeyaan marka duhurkiiba wuxuu leeyahay maxay lix buu leeyahay iyo salaadaha kale oo lixda casrkii marka kumu darin nabiga kaleey salaatu wasalaam marka 12 ka ragcado haduu qof ku dadaalo jannada u galayaa uu rasuulku sallallahu alayhi wasalaam waxa tabnaado waxyaabaha jannada lagu galaya من ختم له بصيام يوم دخل الجنة وحديث صحيح حذيفة ورينيو قفك إساقا صوما خاتم ديسا صوما أودن بأيو مالكا أما صوما أما مالمها أودن بأي سومي صوما كفضل قولي جندو كقلي إنفاقا إساقنا الله منه وككوبية طمناده وحبحين يا شيقة ديغضة نبيك عليه الصلاة والسلام وقت قسي مقالة مدينة وحكوية علي عيالا دبية بضانا برشادة وعيو باهمي روما لو راني بيرو روما marka ninkii lahaa uu nabi ku dhay il jannada maad ku iibsano umada maad siin wax kale aanan haynin buuriyo inta waan u baahara Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu wa ardaahu ayaa ka iibiyay ninkii lacagtii siisay lacag marka qaali ahayd ayuu ka bixiyay 500 dirham oo qiimo waqtiga lahaa laakiin nabi waafka u soo dhubay wuxuu dhaceelkan isaga haddii aan bixiyo ma ku helayaa ishii aad sheegaysay ninkii uu ku heli lahaa ila waadiga yiri haddii ceelkan bixiso isha jannada aad ku helaysaa haa waad ku helaysaa daba ilaahay daraadii baan u waqfay marka in dadkan haraaday ee xiiqay duruftu ahayse ceelal biya loo qodo oo la siiyo wixii la heli karayo iyo sadaqada sheekhuba markii dhaweyd idii sheegayay waxaad u qiimo badan way noocyadeeda kala duwan biyahana u sii fadli badan waxa 12aad oo wadooyinka jannada kamid ah al-hirsu ala birri al-waalidayn labada waalid samafalkooda aad loogu dadaalo labada waalid samafalkooda aad loogu dadaalo Aisha waxay tilmaameen baan ku riyooday inaan jannada galayo quraan la akhriyay uun baan maqlay markaasaan waayay qofka quraanka akhriyaya Haritha ibn Nu'man ninkii loo oran jiray baa jannada ku jira quraanka akhriyaya baa leeyahay nabiga aanu sheegay markaasuu yiri kadhalika al-birru kadhalika al-birr samafalka caynkaas samafalka caynkaas ninkaas in waalidkiisii uu samafal jiray buu ahaado samafalkaas uu ku helay aljannatu tahta aqdaami al-ummahaat jannadu waxay ku jirtaa hooyada agteeda hoosteeda marka haddaad hooyada galka qabatood maslaxatood u samafasho way kaaga dhaqaaqi haddii kale lugti aw samiray ka saari soomaalidu waxay yaqaanaa nin weliyaho deyntu leegiyo tolo waa mid ay sawirteen uun marka waxay dhahaan waxa lugti aw samira la saaray aw samiru waxa uu joogaa bi khiyaal iyo iska sheegaya marka si aanay lugtaa oo samir kaaga saarin islaanta ku hooyaa iyo aabada in loo samafalo oo loo ihsaan sameeyo jannada lagu raadiyo husnu tarbiyada banaat iyo waa ajeeb hablaha wiilashana ma sheegin laakiin waa hablaha wiilashana waa lagu helaya laakiin si gaar ah nabigu wuxuu calaamadeeyay hablaha oo qofku dhalay ama ay walaalahayeen ama mas'uulka uu ka yahay in loo samafalo waxa lagu helaa janno suuqan aynu raadinaynaa jannadoba wuxuu ku jiraa hablahan dadku ay naceb yihiin maaragtay ay yidhaahdaan qofka maxaa markuu gabadhu wax dhasho maxay dhashay asaa la leeyahay inan hadda wuxuu leeyahay hawlqasho keen war ma hawlqashi la soo doonanaya haddii la yidhaahdo inanna xaggaas uu isaga dhaqaaqaya marka uu sahlan yahay haddaan hadal kale ka soo neefneefin wuu iska dhaqaaqayaa wuu iska tegayaa suuqoodii waa qaali hablahaas waa xaami weeye نبي محمد عليه الصلاة والسلام حديث صحيح ها من كان له ثلاث بنات يويهن ويكفيهن ويرحمهن فقد وجبت له الجنة البت قف كصد حبلاد له وكوا إن صار شجنا ولا مثلا صور دوينيا وصبا فلايا وإن حريسنا يك شروطا كحرام ما هي في يوم ما حرام يوم كراهيسنا أجري ويسكبرينيا بخيل كلها تجرب خسارة haddii isagoo u shaqeynayo dadaalaya hoosta ka inkaarsan yahay oo la ay kuwana ku walaalay igu saleeyay abaar bay qaba inaanba kuma jiro
adduunyada in lacagtii ka baxday aakhirana ajar kuma helin. Marka maxaa loo baahanyay? Shuruuduu ku xidhay nebi, wuu soo dhoweynayaa, wuu samafalayaa, wuu jecelya, wuu naxariisanayaa. Wakaa wuxuu gelayaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, jannada, jannaduu gelayaa. Sawjkii waa arrintaa dumarow ka fiirsada, geedkii dumar la odhan jiraa warkana u yaalla. Waxa weeye ninkii kiisayga la odhan jiray, kiisayga la odhan jiray, faraa lagu taagi jiray ee lagu fiiqi jiray, bal haddaa laga fiirsada warkiisa. Ruux dumarahoo saxaabiyada baa nebi maxamed u timi maalin maalmaha ka mid a, ee nebiguna asxaabta dhexdooduu ka kalluumaysanaya, ama aragtidiisu aad bay ugu dheeraydo. Wuxuu ahaa qof ilaahay uu siiyey caqli badnaan iyo fariidnimo iyo cilmi iyo waxyo wax walba, qofba halka ku munaasibsan buu kala hadlaya. Markaa wuxuu ku yidhi adaatu zawjin anti, miyaad xaas tahay oo nin miyaad leedahay? Waxay tidhi haa. Markaa rasuulku wuxuu yidhi fakayfa anti lahu, sidee baad ku isku tihiin ama sideed ku tahay? Waxay tidhi maa aaluuhu ilaa maa cajastu canhu, waxaan kari waayo waxba kama akramo, waan u dadaala odaygay. Markaa nebigu wuxuu yidhi fanduri ayna anti minhu fa axsinii fa innahu jannatuki aw naaruki, bal hadda ka fiirsa arrintiisa oo u samafal, jannadaana wuu noqon karaa, naartaadana wuu noqon karaa. Marka haddaad u samafashaad hagaajiso, xaquu leeyahayna siiso, ixsaan ugu darto, jannaad ku helaysa, haddii kalena naar. Saasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhana haddii loo samafalo, saas oo kalean janno loogu helaya. Waxaa 15 waddooyinka loo mara jannada ka mida xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Walaa adraaka maa xusnu lkhuluq, nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiid sugan oo uu warinayo axmed ibnu xambal, tirmidi ibnu maaja, akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, maxaa ugu badan ee dadka janno geliya? Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim sahraba aynu soo sheegnay hankoodaa weynaa, su-aalaha ay nebiga weydiinayaan muu ku saabsanayn maxaa la cunaayo, bal ka warran haddii aan geedkaa cuno geedkeebaa caafimaadkayga u wanaagsaniyo, geedkeebaa dhalmada u fiicaniyo, cawtalgasiirka lacagta lagu helaa waa kee iyo waxaasay nebiga dadka qaarkood hadday la kulmaan maanta weydiin lahaayeen, iyo meelaha ugu fiicane shaqada loo maraya iyo waxaas. Asxaabtu waxay weydiinayaan jannada maxaa ugu badan ee lagu heli karaa. Xikmadii ilaahay uu siiyey buu u dhiibay, wuxuu yidhi taqwa allaahi wa xusnu lkhuluq, ilaahay oo laga cabsaday iyo akhlaaq wanaagsan. Eeg, waa diin iyo dabeecad wanaagsan. Qofku hadduu labadaa leeyahy wuu macaan yahay, ma laga caajisayo. Dabeecad wanaagsan baa ilaahay ku abuuray, isaguna wuu ku dadaalayaa inuu dabeecad fiican naftiisa u sameeyo, dad kalena uu la saaxiibo, iyo diin. Labadaa hadduu leeyahay, shaqadaa loo diranayaa, waa lala saaxiibayaa, waa lala degayaa, dumarkaa loo guurinayaa, suuqiisu waa shidan yahay waaye. Taasu saasuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, inaynu ku dadaalo weyn. Mar kale nebiga waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee dadka naarta geliya, waa taa hore cagsigeed. Wuxuu yidhi alfamu walfarj, alfamu walfarj, wa subxaana allah, waa afka iyo ibta, qofkoo labadaa ka waasha, afkan sare iyo afka hoose labadaasuu ka waasha, oo xaaraan ayaa ka soconaysa ama uu ku wadaya naartuu gelayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha waa qodobka 16 ee ka mida waxyaabaha lagu galo jannada ilaahay ha inoo aqbale, ee waxaa ka mida markhaatiga ay dadka wanaagsani u markhaati kacayaan qofka, ama ifka ha joogo ama ha dhinto. Dadka saalixiinta ee wanaagsan ayaa qofkan uga markhaati kacaya wanaagiisi. Hebel nin wanaagsan buu ahaa, heblaayo qof wanaagsan ba ahay. Saasaa la yidhaha qofka fiican marka uu dhinto. Waa kii nebiga jinaasad lala soo maray, markaasay dadku eedeeyeen, way ammaaneen taa hore. Markaasuu nebigu yihi way waajibtay. Haddana mid kalaa lala soo maro, way eedeeyeen, markaasuu wajabat, way waajibtay. Markii la weydiiyey tafsiirka ereyadaana, wuxuu ku fasiray ka hore wanaag baa ku sheegteenoo jannaa waajibtay, ka labaadna naar baa ku eedayseenoo macnaa cee waxaa tilmaanteen inuu eedaysan yahay oo dembiilo yahoo dhibaatooyin lahaayoo naar baa u waajibtay. Wuxuu kusoo gebagabay rasuulku antum shuhadaa ullaahi bacdukum calaa bacd, markhaatiyaal ilaahay baa tii oo dhulka jooga. Laakiin ka waran dadka markhaatigooda la dhagaysanaya waayo mafaasiqiinta, magaalada ilaa diimika. Dadka gaalada ama dadka faasiqiinta la weydiiyey markhaati ka ugu shar badan bay u markhaati kacayaan inuu wanaagsanaa.
qolo waliba shimbir waliba shimbirkiisu ku ammaanaya dadka markhaatigooda lagu xisaabtamaya waa antum nabigu wuxuu leeyahay idinka waa ayo waa asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam markaynu intaa aragnay sababihii lagu galayo jannada dee waxaa mudan inaynu guntanno intood tirsatood qodobaysato inaad mid walba isku dayda inaad ku dadaasho waxaynu usoo gudbi lahayn inaynu dhex tagno allahayna dhex geeya jannada ilaahay subxaanahu watacaala horaynu ruqaansannay markaa jannadii baynu gaadhnay waynu daadaawanaynaa insha allah allahay noo aqbalo binaa dunya wa binaa aakhira waxaan isbarbar dhigaynaa bal halkan waxa yaale lagu wareeray ee loo waashay ee ilaahay aakhiriya diinba loo seegay ee nicmada adduunyada lagu sheegay marka dhismaha adduunyada iyo dhismaha jannada ayaynu sheegayna dhismaha adduunyada waynu naqaanaa way nagaa dhex fadhina arkayna laakiin dhismaha jannada uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay labinatun min fida wa labinatun min dahab xabad labani waa dahab xabad labanina waa lacag lacag iyo dahab macdantii saafiga ahayd halkay taallay waad garanaysaa iyo qiimaha ay adduunku kulahayd macdantaas qaaliga ah ayaa xabad laban oo dahaba iyo xabad laban oho lacag ah ayaa isa saaranba wa milaaduha almisku alathar mifsalkan u dhexdhexeeya ee loo dhexdhexaysiiyo labanka isu hayaana waxa weeyaan cadarka bahalkaa la yidhaahdo miskiga ee aadka u udgoon ee qiimaha badan halkii dhoobada iyo sibirka kaasaa ku jira waxasbaauha lu'lu walyaquutu waturbatu waazacfaraan quruuruxa jannada iyo shayga ciiddee yaallaana waa lu'lu iyo jawhar ayaa quruurux iyo ciid uga dhigan ciiddiina waa zacfaraan wa masaakina tayibata fii jannaati cadn jannadu waxa ay leedahay khiyaam halka dadku maanta bangalooyin ay ku barwaaqaystaan ay isleyin waa ku baraaraysaan ay samaystaan bangalooyinka jannada ee ilaahay awliyadiisa ku casuumay buu nabigu inoo sharxaya calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy qofka muuminka ah jannada wuxuu ku leeyahy lakhayma min lu'lu waaxidatun mujawasa duulahaa situuna miilan lilmu'min dherarkeedu wuxuu leegyahay lixdan mayl mise magaalay ka kooban yihin lixdan mayl waa loo safraa oo safar baa loo galaa guri keliyaa intaa le-eg meesha sida loogu bogsaday loogu barwaaqaystay fiiha ahluna yatuufu calayhim almu'min falaa yaraa bacduhum bacdan ninkii mu'minka ah halkaa xaasas baa u jooga dumarku iyo ka xanaaqin oo hinaasuu yuu ilaa aakhire soconin fiiha ahluuna yatuufu calayhim almu'min dumar baa halkaa u jooga ninkii mu'minka ahaa oo la kulmayo laakiin nasiib wanaag laa yaraa bacduhum bacdan dumarkaas isma arkayaan oo isma ogan mid waliba waxa ay u taqaanaa ninkan inuu keligeed qabo dadkan waxaa ka waalinaya xayraanka iyo hinaasaha dumarka ugu wacnaa tii kale ama arkaysa ama uu ku maqan yahay ama wuxuu sii sidaa laakiin haddii keligii uuna iyadu isu og tahay arkayso tan kaleba aanay ogeyn waktiga uu siinayaana ku filan yahay maxay uga baahan tahay tii kale maba ku hinaasayso saasuu nebigu ku sharxay calayhi salaatu wasalaam waxa uu rasuulku ka warramaya aan idhahno horta aayaddiiba waxay ka warramaysaa webiyada jannada webiyada adduunka waa la yaqaana maray guraan iyo maray dhoobo leeyihin iyo maray bakteriya balaaya ku dhalatay iyo maray sunoobaan laakiin qur-aanka ilaahay waxa uu ku xusay subxaana wixii la cabaya adduunkan koobabkan yaryarka ah laynoo darayay ayaaba webiyaalada waba weeyaan dhiishii faqriga iyo duruufti iyo wixii o dhan dhan baa la iska dhigay fiiha anhaarun min maa wa anhaar waxa ilaahay baa wuxuu leeyay mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in ghayri aasin wa anhaarun min labanin lam yataghayar dacmu wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafa walahum fiiha min kulli thamaraat waa webi biyaa webi caanaa webi khamriya webi malaba anhaar weliba anhaar waa webiyaal waa malab iyo caano iyo biyo iyo khamri webiyaal qulqulaya wax cajiiba weyn ma dareemi karaysa dadkaasi inay horay ka dhargeen laakiin waxa nicmada la yidhaahdo anfac iyo arag labadaba waa inay kugu deeqdo oo nin baa wuxuu yihi wixii araggiisu ideeqaaba anficiisu ideeqaa markaan shayga eega badnaantiisa aan arko markaasaan horta iska sii dhargaa buu yihi iminka wuxuu hadduu yaryaha waa la ysku qabsadaa dadka qof walibana u warwaraa wuxuu siraa yuu kaa dhammaanin
لكن شيء مرك هذا ركتين وفربذين وبرواقدي سبلاً تهاي إيش وكسي درج يا قف نساء الدنيا ونساء الجنة دمرك شنادة يا دمرك الدنيا ده دمرك الدنيا ده دواين ونقارنا يا ضد يا وحبل لقى شيء جي هذا نوع بني آدم نقصان له سيد الرجوب النقصان ولايه حيابك للدوان النقصان تاس لكن إلى هاي وح حصة يا مرك ودمر كان الدنيا ده لفت جوا ذا كك حياة دونك إن أنا كوي بهاي نقص أيسبدل أيه إن أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عروبا أترابا لأصحاب اليمين تبا نهبي يبا إلى هاي هبلاي هبلاي ذي ما دي مذوبان شرتي دي قابان شرتي هدي وحيابك الله للا يلن شرتي معها حرور عين تأيا كرو يا جيس الله هاي نجاي يا تمر كي أنا كوا الله كديكو تبو هبين بان كوسة ميبا إلى هاي تمر كي الدنيا دم كاسان كديك كوا وذا دا يا راه بلا وذا رك تعل أو إيش وذا الأجب كديك يبا إلى هاي سبحانه وتعالى مرك لو حط المامي أزواج المظهرة هنا يهين تمر ظهر بضن وحي الدنيا دا يسكن ذي فين شرتي خرش كبضني خرش بضن بس دي الله يسون ذي فين لها ماشان جبحة إلا إسمارية يمد لا إسكون مايرية يمد لا إسكون شبا يمد لا إسكون تجونة العك تاني بالك هسه كلها مات أزواج المظهرة تمر للذي في أيها الكاتشوغة أيها إلهي سبحانه قاصرات الطرف مركلة وتمر الشودة أي قابن تهذا مال إلهي وديدة هي مال حرام هي مدة بقى نيجي حور مقصورات في الخيار وتمر على عضك ورصن ماشاء الله إلى هذا بنجلوينك وحسيا بدن بيقمر كسفيني عليه الصلاة والسلام تمر كه دمر كهنك وين كوا سهك سنة يعني وحول ولو أن امرأة من أهل الجنة طلعت إلى أهل الأرض لا ضاعت ما بينهما ولا ملأت ريحا هذه دمر كهلو كنا هم يتكمده ما هو يسوع بحمد هو يسوع سما يسوعك عالم كنا نو بيساو سوعك وحي بوحين لهي عركي يروك أنت كلا حيسة هي افتين لها افتين بي بوحين لها وتكون نو يبوحين لها حرعين تامد كم إذا مرضى صارا ماذا حيدا سخير من الدنيا وما فيها الدنيا ذو حلقها هي أعطنا برواقعها كالدوان مصر كيرا ساكف يعان ماشي إنو كحيقا إنو دمر كوالك كحيقا يا يكي شد أن يرلقوا أتكيسان يدو مرو كفير سلا برواقع هالكا سيطة الله مصر كاقي يا أرقاقي لماذي بتلمان تاسو النبي وكبحي عليه الصلاة والسلام مركي ساوسا اكتئ ادونكي مطوش با لغو قفته وضا افتيما مركا لأيغو ادوك جيدا عريانو لنتا كرنا حيسا ايا ادقون بسر كيدي نوا قال ايها الكاسو قارسي سيها معاملة دا رقا ايادو مركو هالكا ايوضا معاملون ايان ويكدو وانتهي تي ادونكي اما هاولها بطنيد أما لغو حيقي أما المدو دبس عطي حياة بضن باتري نبي قول لا يعطى أحدهم قوة مئة رجل في المطعم والمشرب والشهوة والجماع بدي كم ذا وحلسين يا بقولني نودو حاجة عندي عبيد يجي المضة بقولني أيا ولا ودي يبون نبي قول عليه الصلاة والسلام استبدل بقى ماشى خل عي يدي بها بين ليا بضن ملكي جاء الدنيا ده هي ملكي جتشنده أما لها أنشها قف وحن ويسكلا يأدونك نوع يوين ونقانا هي تشنده مرك الله يسوع قال الله بضع سيدة فرق جود حياة نبي عليه الصلاة والسلام وأكيد كلمة دي هي حكمة ده إنك شاعر كه قد بدأ ينيلها اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة إلهي ونلالي ونلاش تشنده يا أصحاب تي دودن بالدافع نقول الدنيا ده لا بربر ليه كنا تاج اللي ده بجرد والنبي وحسي عليه الصلاة والسلام موضع صوت أحدكم من الجنة خير من الدنيا وما فيها مديدين كيدي كم مدي أشي سمار والصلاة شنا ده ودقه وحيكفي عن توح الله وح النعمة الدون كلا جوها يوم إن ما أنت الله وعليه هلا يسكت ليه الله يسكتها يست أش ماش أنت عين لقى شنا ده الله دقه أيك خير بدن بالنبي إلهي بوحه سبحانه وتعالى وإذا رأيت وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا هديمك الله قوف الصحي لها هل كانت شنة ساويق لها يقف يولا لها الله إياه وحاد أركي لها نعمة أذف رب ضني لها انشاء أذو ويبو لها سبحانه وتعالى يسقوا إن عشق قلين إياه شيء الله إلى هذا شنة
qur-aanku aad baa wuxuu u sharxaa sidaa sharaabka u soo sharxay waxa lagu cunayo ee kala duwan haddii ay tahay shimbirihii hilibka wanaagsanaa iyo khudradda oo kala noocnooca qur-aanku aad buu u tilmaamaa waanay kala duwan yihiin runtii cunnadan adduunyada aynu cunayno iyo cunnada aakhiro cunnadan adduunka marka u horeysaba sidii lagu soo saari lahaabaaba ayaaba xadaafiir iyo xayraan inagala kulmaya bal inta tacab loo marayay beerihii la berayay kharashka lagu bixinayay muddada la sugaya marbay ba-aysaa marba duruuf badan baa inaga haysata sidii loo soo saari lahaa marka la karinayana dee la diyaarinayana waa adiga arkay marka la cunayana waa adiga arkay waabaad ku rafaadaysaa saacad baad calaashanaysaa qaar baad ku marganaysaa hawl badan baa inaga haysata markay caloosha gashana in yar kadib baad odhanaysaa xaggee suuligu ahaa mama hayn karaysidba waa wixii aad u hamuumaysayad u dhareerinaysay haddana halkan markay ku hilmaan ma hayn karaysid waanaad isdhaafisa hadday ay kugu xidhmaanna khalaas ilaah un baa kaa soo dayn karaa cid ku gurmanaysaa ma jirto sheekh mufasiriinta ka mida baa wuxuu sidaa u sharxayaa falyandur ilinsaanu ilaa acaami annaa sababna almaa saban uma shaqaqna alarda shaqa falyandur ilinsaanu ilaa acaamihi qofku ha eega raashinkiisa wuxuu ka soo bilaabayaa markii la beerayo ilaa marxaladaha lasoo marinayo ilaa marka uu noqonayo qashinkii uu geynayo qofku xamaamka intaasuu isku xidhaya baraashinkii adduunku hawshuu yeeshay iyo wuxuu ku dambeeyey iyo markii hore wuxuu ahaa iyo xaaladiisa laakiin raashinka ahlujannuhu kaa wuu ka duwan yahay waa shay aan lahayn dhibkaas ma leh intaa oo aynu soo sheegnay midna ma leh neerfaha ku shaqaynaya waa neerfihii rafaadka maaha waa neerfihii macaasiga iyo raaxada kaasaa ku shaqaynaya sidoo kale xamaamkiina ma lahay siduu nebigu xusayay calayhi salaatu wasalaam axaadiidta dambe ku arki doonno waa dhidid iyo daaco dhididkiina waa cadar daacadiina waa udgoon marka halkaasuu ku hadhay wixii la odhan jiray inuu qofkii xamaam la tago waxaa qur-aanku uu ka warramay jannadu inay leedahay shaqaale dee qofkii ma raaxaysan karaya hadduu kacaa kufayo oo kolba uu soo maaragtay waxyaabaha aynu aada u dareennay bay ka mid tahay weliba dadka waayeelkii marka halkan timaadeen inkastoo la lahaa bal hadda waddamada gaalada ay gaadhsii iyo meelaha lagu ladan yahay dhibka ugu weynay qabtaan ma taqaana ee qofka xaggii ka yimi uu dareemayo waa shaqaala la-aanta bal oday iyo islaan sidaa suxullada ugu soconaya shaqaysanaya oo kajinkii uu galayo qofkii oo intaa wuxuu isku dhalaalinayo halka innaga dadka waayeelka ah iyo qofka loo adeegi jiray ee loo shaqaynayay runtii tacabkaa uu ka nasanaya qofku markaa qofku kolku raaxadiisa qaadanayaa waxa weeye dad adeegayaalahoo shaqada u jajabani markay hareerihiisa boodayaan adiga arka hudheelada maxaa lagu xayeysiiyaa hudheelkaasi cunno macaan buu hayaa waxaana jooga shaqaalo jajaban bay ku odhanayaan kuwa xayeysiinaya shaqaalo jaban shaqaalo u jajaban shaqada ayaa jooga markaa waxaa la dareemayaa dee raaxadii inay qayb weyn ka qaadanayaan shaqaalihii sidaasay tahay oo qur-aanka kariimkaa ilaahay marka uu ka warramayo shaqaalaha waxa uu leeyahy wayatuufu calayhim wildaanu lmukhaladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manfuura waxaa dushooda sidaa u wareegaya oo aan mar qura ka nasanaynine ishooda iyo afkooda iyo gacantooda wixii ay dalbayaan sidaa u eegaya shaqaale markaad sidaa inama la waariyey bu horta ilaahay waxa lagu waariyay inay yaryaraadaan waa wildaan inama da'yaroo shaqaynaya oo aan intaa ka weynayn qofku hadduu weynaado ma ogotay ma diran karayside laba waaweyn isma dirtaan haddii imika qofku ku ag joogo oo uu ku leegyahay ma odhan karaysi hebelo alaabta idhi waxay ku kalifaysaa intood kacdo inaad soo qaadato laakiin ciyaalku iyagaaba ka helaba in la diraba way isku qabsanayaan haddaad imika laba ciyaala tidaa ii keen anna ii dir buu ku leeyahay marka waxay ku waarayaan inay yaraadaan intaa ma dhaafayaan oo ilaahay baa u diyaariyey iyaga laftigooda shaqaalaha markaad eegto waxaad u malaynaysaa buu ilaahay yidhi jawhar sidaa jannada loogu daadiya way wada dhalaalayaan waayo hadduu dhalaalay kii loo shaqaynayay loo shaqeeyey maxaad u malaysay kii shaqaynayay hadduu saa u dhalaalayo loo shaqeeyihii maxaad u malaysay wax cajiiba weeye qur-aanka kariimkaa ilaahay waxa uu ku xusay jannadu inuu khamri yaallo laakiin khamrigii adduunyada aanu ahayn laa fiiha qawlun walaa hum canhaa yunzafuun ma laha alkoolkii dadka sakhraaminaya iyo wareerkii lagu sakhraamaya midne waa sharaab macaan oo ladiida baydaa ladatin lishaaribiin
waa khamri cad oo u macaan badan dadka cabayaba ilaahay subxaanahu wa tacaala way ahlul jannahu baraaray iyo barwaaqe waa u dhammaaday waxaase la isweydiiyaa culimadu isweydiinayaan ma seexdaan ahlul jannahu meeshii hurda ma jirtaa mayaday leeyihin hurday horta maxaa tahay maxaa loo seexdaa maxaase laga seexdaa dee waxaa laga seexdaa rafaad iyo buusbuuskii iyo balaayadii shaqadee ku soo martay qofku markan uu leeyahay waan seexanayaa dee wuu daalan yahay oo tacabbaa haysta ama wuu xanuunsado waa diifaysan yahay dee qofku waxba ma qabaa meeshii raaxa iyo hawl iyo daal iyo tacab midna ma yaallo sidaa daraaddeed ma seexanayaan ahlul jannahu seexashadeennu haddii aynu seexannana waxaynu aragnaa marar badan in dhibay naga soo gaadho oo riyo xun oo raaxada kaa qaada aad aragto saa darteed baa nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam markaasaa wuxuu xalayta waxaan ku riyooday iyadoo qoorta layga jaray madaxaygiina uu halkaa cararay kadibna waan soo qabsaday markaasaan isku rakibay markaa nebigu wuu la yaabay wuxuu ihi idaa laciba shaydaanu biaxadikum fii manaamihi falaa yuxadithanna bihi annaas war shaydaankaa kugu ciyaara midkiin markuu shaydaanku ku ciyaaro dadka waxbay ugu sheegina iska aamuso marka hurdadii walaaqa iyo wareerkaa lahayd iyo ciyaarta shaydaanka meesha way ka baxday jawiga jannada manaakhu dunya waa manaakhu ljanna jawiga adduunyada dan waynu naqaanaayo waa idinkaa barafka la il daran in yar kadibna bacad baad u baxaysaa marna waad soo kogaysaa oo farahaagu waxay la gubanayaan qabow daraaddii marna waxay la gubanayaan kulayl jawiga jannada waa mid ilaahay markuu ka warramayay uu ihi muttakiina fiiha cala alaraa'ik laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira waxay ku raaxaysanayaan sariira dushood mana arkayaan kulayl iyo qabow ibnu cabaas radia allaahu canhu markuu fasirayo waxa uu leeyahay waxaa la odhan karaa jannadu in ay waqhtigeedu noqon karo waqhtigan qoraxdu ay soo baxayso intuu waagu baryay soomaadale qoraxdiibaa u dhow inay soo baxdo marka dhulkiina aada buu wada iftiimaya iftiinkii wuu dhan yahay laakiin kulaylna ma jiro habeenna ma jiro kulaylna ma jiro waqhtigaasoo kale lagu tilmaami karaa suuqyada jannada oo ka duwan runtii suuqan maanta aynu ka dukaamaysano weligiiba ha lagu faano halkaasi moolalkaasuu leeyahy suuq wanaagsan buu leeyahy suuqa maxaa loogu tagaa mushkilada suuqu waxaa runtii shaydaanku calankiisa ka taagaya marka uu qofku galo dhib badan buu kala kulmaa iyo daal iyo diiqad iyo iyada oo lagaba yaabo in wixii uu sitay laga qaato iyo dhib badan baa ka soo gaadhay laakiin suuqyada jannada markuu nebigu ka warramayay wuxuu ihi suuq baa jannada ku yaalla maalin kasta oo jumco a way isugu imanayaan ahlu jannuhu kadibna waxaa sidaa u soo faafaysa neecow riixu shimaal dabayl aad iyo aada cadar u wadata markaasay wejigooda iyo dharkooda cadar ku sii daynaysa ahlu jannaha markaasaa dhalaal iyo udgoon ayaa u kordhaya sidan arooska had iyo jeer marka meelaha loo soo tiirtiirinayo loo soo giijiyo iyagiiyo suuqa ka yimid oo qurux badan markay ahlu jannihii yimaadaan ay xaasaskoodii u yimaadaan xuruurciinta ahaa ayaa xaasaskii odhanayaa quruxdiinu badana ahlu jannihiina waxay leeyihin dee idinkaaba naga sii daran sidaasaa la ysu caashaqayaa la ysula dhacayaa sidaa daraaddeed haddaba laa tu'thir ilfaani cala albaaqi waxaynu ku soo gebagabaynaynaa waxa halkan yaalle sidaa u dhammaanayaynu aragnay ee taajirkii ka cawday ee faqiirkii ka cawday ee kii waayeyna u waalan yahay kii helayna ku waashay baasha adduunyadu waaba labadaasun kii waayey iyadiibuu u waalan yahay oo kaasuu sii eegaya kii helayna ku ka sarreeyay uu sii eegaya waa la wada wareeray haddaba marka taa faanigee tegaysa laa tu'thirhaa cala albaaqi taasoo hadhaysa halkaa nicmadaa badane ay taallo yaynaan ka horraysiinin alla wuxuu ihi mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa alaabta adduunyadu way yarti aakhira ayaa jannadaa u khayr badan qofka ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala ahlu janno markay jannada yimaadaan ilaahay uu la hadlaya wuxuu leeyay maxaa idiin daran maxaan idin siiyaa waxay leeyay ilaahay wax walba waadna siisay kanaadna siisay waxba uma baahni wuxuu rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala maanta kadib wax cadho la ydhaha ka warwarin raalli noqoshahaygii baan idin siiyey cadhaday dhaha ka warwarin cadhadii adduunka ay addoommuhu aada uga cabsan jireen mar labaad buu idin leeyay ilaahay leeyahy maxaan idin siiyaa
markaasay la ilaahay oo wajiyadeeyba cadaysay jannadiiba ayaad degelisay naar baad daga badbaadisay way kala badbateen oo way dhargeen shaacu isaga qaaday ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada awliyada ilaahay kumay arkaynin jannada ay ku arkayaana markaasuu istusaya liladiina axsanu lxusna waziyaada marka ilaahay arkaana isha saaraan allahuma ijcalnaa min haulaai ayay aad u farxayaan jannada nicmadeediiba aragtida ilaahaybaa uga sii qiimo badnaanaysa waxa ay ku soo ururaysa arrintoodu markaa inay mahad badiyaan alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada wamaa kunnaa linahtadiya lowla an hadaana allah ilaahay baa mahadle nicmada nagu soo hagay haddaanu ilaahay nagu soo hagi lahayn kuma anaan soo hanuuneen xamdiga iyo tasbiixda sida neefsashadoo kale u wadayaanee dhib ku lahayn ayay markaa wadayaan halkaasaa farxaddiina uga sii soconaysa weligeedna aanay ka dhammaanayn lagama guurayo lagama gaboobayo lagama xanuunsanayo wax isbedeli ma jiro barwaaqadaasaa lagu waaraya iyaguna aagbardalasho ay ka doonayaan ma jiro waxa halkaa ku dambeeya horeeyaana ee ilaahay awliyadiisa iyo addoomihiisa u diyaariyo ku casuumayna waa kaa kii hore aynu soo aragnayna oo innagii soo sheegnay naaraha ahaa qur-aanka markuu ilaahay sheegaya labadaasu isku barbar sheegaa qofkii miyir qabaa isma dhaafsanayee oo jannada naarta kaadhkeeda ma qaadanayo ikhtiyaarka isagaa maanta le qofka laakiin jannadaasuu kaadhkeeda qaadanaya kuwa allah inaga dhigo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bushaaro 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 haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga onlineka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid a barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka tarbiyada owlaada iyo luqadda carabiga haddaba isqoristu waa ay socotaa fadlan hore ugaad wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda hamoogaaniga dugsiga onlineka ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daarul hijra